مثلا waxa la yiraahdaa magacyada dangood waxaan curiyay 2016kii een waxa ay ka hadlaysaa suguud bulsho markay doonayso inay wax qabsato wadadii iyo jidka ay u marin lahayd hormarka ay doonayso inay higsato ama ay gaarto markan foolka duubto dulka xira afkeena dadow indhahana dabooshoon duuduuba xaashida qalinkana dul saare aan daayo suugaan eendayo dadkaygiiyo dunjigeeda soomaal daldaloola gaariyo dayaceeda fiirshaa ilmodaanka qoysa ilaan waa dirkayge qalbiga ay dikaamo oo dabqashada dareemo jirkay ugu dibaxshee inkastoo dadkaygo maqalkiiba daarsamay ha waraarta deel iyo wacdi lagama daalo afku hadal ma daaye ee gadan digniin iyo in yar oo dardaarana doctor baldaalaca dar waxaa la wada cabi ceel dawli loo ridi duunyana ka wadaxdaa geel laga dareershaa dhaqatada dagaashiyo kolka laba dagaashani isu soo durkaan oo danta wada gorfayse midintuu dibnaha fura doodsiiyo kii kale isku downa qaadaan dabadeed heshiiyaan waxaa darar la maalaa dambar dhiil ku shubataa doog iyo cagaar iyo dhalatada la daaqaa doogataa xareedana miradii hana gurataa dhallinyaradu duuftaa wilisiqada doona durbaanada garaacaan gaafkana diryaanshaan dhaantada daneeyaan haasaawo doontaan marka ay daruuruhu cirka wada dadaan ee sii daysa saymee dirir ceelka geeyi iyo xayskuba da'aan ee dirto mirtu ay daroortee ku dartee bariisadu onkadkuna diryaamee onkadkuna diryaamee hilaa cuna ka daba dhaco balliyada dabaashiyo daadkeena waadigo waxaa qoysku daahaa dhidhibadana duugtaa lamaanuhu dakeeyaa dahab noloshu noqotaa uba diin lah beermaa ku hirtaan dadweynuhu dar iskuna jeclaadaan marka laba dabeec lihi danta reerka fiirshaan dib gadaale eegaan ayadoon la kala didin mid hadduu dareen qabado dejiyaa midkii kale intaas waa iska tusaalooyin aan soo qaatay dulcidaydu waxay tahay dubaaqda iyo heeshay dooda iyo hadalka iyo dareenka iyo oraahda ay dulucidooda weeraha sarbeebtan dabooliya deelayda sugurdahan waxaan uga dan leeyahay in garadku daalacay maangaabna dooxiyo kamalahanda sheekada ujeedadu ma deeqina gunta aan u daadago dusha xubka yaaliya uga qaada diirkaba hadal duurta miide waxay dowlad dalataa dalna uu hagaagaa dadna uu midoobaa daqaradu biskoodaan dadku wada sinaadaan duruufuhu ilaadaan digashadu dhammaataa dakanadu istaagtaa qabyaaladina durugtaa isfaquuq la duugaa sadbursiga la diidaa derbi jiif wax yeeshaan naafadu daryeel iyo dawal loo helowdaa hooyadu dabiib iyo kalgacayl dareentaa ubadkuna daruus iyo doonashada tacliinta iyo dugsiyada la geeyaa dihniyaan waxbarashada dariiq iyadu dhisnaadaan daaruhu wacnaadaan danta guud hal noqotaa marka dowlad qaanuun xeer iyo dastuurkee dadku wada daneeyaan marka diinta lagu dhaqay daris iyo xigaalin magaceeda lagu dumo marka darajo ay tahay dallacaad ayaa mudan anna deelka maansada waxaan dood ku soo xiray aan sinaanta doonnee marka hore isdarajayn dihnigoo midoobiya danta wada jirkeedii isku duubni nagu wada waa mahadsan guuleyso